madaxweyne geelaha Jabuuti ayaa mar kale qaaday tallaabooyin halis ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka Soomaaliland. Markii uu fashilmay qorshihii gobolka awda laga fulinayay iyo damicii Soomaaliya iyo Jabuuti kadib, waxaa timi dhacdo kale oo uu Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliland uga dhigayo dhafoor taabasho. Haddaba maxay ka dhigan tahay casumaadda guddoomiyaha Lascaanood Mustafa Dhiye oo jooga haatan waddanka Jabuuti, ayna ka wada shaqeeyeen tegistiisa Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Laba qodob oo ay kaga falcelin karto Soomaaliland ficilada dhacaya iyo danta ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo Jabuuti tallaabooyinkan ayaynu warbixinteena ku falaqaynaynaa. Isbeddelka waayaha iyo siyaasadda ee Soomaalida ayaa ah mid aan la saadaalin karin. Gidgiduunka waayaha iyo diblomaasiyadda ayaa kala fogeeyey saddex madaxweyne oo jaanta isla helay mar dhulka Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalayay lixdii bilood ee ugu dambeysay sidii ay birta u dhaafin lahaayeen Soomaaliland, waxaana ay qaadeen weeraro dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida ah, kuwaasi oo midnimada Soomaaliland ay isku dayayeen inay ku kala dhantaalaan, iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ay dunida ka qaadeen. Jihada siyaasadeed iyo walaaltinimadii ka dhexaysay saddexdan madaxweyne ayaa waxaa isbeddeshay bishii koowaad 2024 markii madaxweyne Biixi uu heshiiska taariikhiga ah la galay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Wareegga siyaasadeed iyo waayihii cusbaaye markaasi lala koobsaday ayaa waxa uu sababay laba colaha inuu walaalayo sidoo oo kalena saddexdii saaxiibada ahaa ay ku kala tagaan aragtida siyaasadeed iyo danaha dalalkooda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Lascaanood iyo xulufada Bariga Sool u ahaa cadowga koowaad ee ay leeyihiin, halka ay Soomaalilandna ka dhiganaysay inkastoo aanu u ahayn saaxiib iyo garabdhow lixdii bilood ee ka horreysay lixda aynu haatan ka soo gudub. Tanina waxa ay muujinaysaa cimro qaadasho siyaasadeed iyo in aanay maanta iyo berri isku mid noqonayn. Shuraakada madaxweyne Biixi iyo Soomaaliland haatan shirqoollada u sameynaya, Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaallo badan oo ay sameeyeen ku guuldareystay. Haddaba waa maxay sababta ka dambaysa casumaadda Firdhiye iyo inuu haatan ku sugnaado waddanka Jabuuti? Ma ka heli doonaanse qodobada ay doonayaan Soomaaliya iyo Jabuuti Soomaaliland? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan waxa ay ku dadaalayaan culayskooda iyo awooddooda diblomaasiyadoodna saarayaan sidii ay u heli lahaayeen. Wadahadal dhinaca Soomaaliland ka yimaada oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti la yeelato si xiisadda hoos loogu dhigo, loogana noqdo heshiiska Itoobiya ee sababay dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan. In cid kasta oo Soomaaliland cadow ku ah gacansaad lala yeesho ayaa ah cadaadis ay saarayaan madaxweyne Biixi si uu u ogolaado wadahadal iyo joojinta heshiiska Itoobiya. Arrintan oo aanay rajo fiican ku qabin Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ay dardar gelinayaan, iyada oo tallaabooyinka ay qaadayaan ay ku salaysan yihiin cid kasta oo ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi. Hadday doonto gudaha Soomaaliland ha ku sugnaatee, maxay u taraysaa Firdhiye oo ah hogaamiyaha jabhadda magaalada Lascaanood casumaadda Jabuuti? Ciidamadiisa maleeshiyaadka hise ma ka heli doonaan hubi iyo saanad waddankaasi? Geelle ayaa sida ila wareedyo hoose oo ay xuquuqaal heshay aan diyaar u ahayn inuu taageero jabhadda magaalada Lascaanood, inkasta oo ay Soomaaliya doonayso in la hubeeyo haddii ay u suurto gashana ciidan halkaasi leg. Ilaaqaadka Lascaanood iyo Geelle dhexmara ayaa ah mid aan faa'iido ugu jirin deegaankaasi, hase yeeshee ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka leeyihiin dana gaar ah iyo cadaadis ay saarayaan madaxweyne Biixi, haddaba ma yeelaysaa Soomaaliland doonista Soomaaliya iyo Jabuuti? Xildheerayaasha siyaasadda ayaa odorosaya inay Soomaaliland laba tallaabo qaadi karto. Ogolaanshaha damaca Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa cadow ku ah Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland oo ay shirqoollo kala duwan u diyaariyeen marar badanna ka codsadeen inay is arkaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda iyo xiisadda, ayaa arrimahaasi ganafka ku dhuftay, waxaana uu xidhay albaabka Soomaaliya iyo sidoo oo kale Jabuuti. Dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ee Soomaaliland culayska ku saarayaan waxa ay u muuqanayaan kuwo sii fogeynaya xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dhinacyada. Nambar 1, Soomaaliland oo mucaaradka Jabuuti ila wareedyadu ay xaqiijinayaan inay xiriir la yeelato ayaa casumi karta xubno ka mid a mucaaradka Jabuuti iyo sidoo oo kale jabhadda canfarta oo ka soo horjeeda maamulka ku reegay waddankaasi ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Tanina waxa ay ku noqonaysaa madaxweynaha waddankaasi dab aan baqtiyeyn iyo doog aan laga bigsoonayn. Madaxweyne Biixi ayaa tallaabo kale oo diblomaasiyadeed oo uu ku xidhanayo xuduudka ay Soomaaliland la leedahay waddanka Jabuuti qaadi kara,
maadaama oo ay iska soo daba dhacayaan dhafoor taabashada iyo dhacdooyinka lidiga kuwa Soomaaliland ee laga qorsheynayo waddanka Jabuuti. Halkee ayay ku dambeynaysaa saaxiibadii saddexda ahaa ee ay kala fogeysay xaaladda siyaasadeed? Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodda saaraya sidii uu Muuse Biixi ula hadli lahaa, iyo madaxweyne Biixi oo ka talinaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay u arkaan labada dhinac ee kale dhammaadka mustaqbalkooda iyo dhaawac weyn oo soo gaadhaya, ayaa keenay inay kala irloobaan saddexdan hogaamiye ee kala danta ahay. Mowqufka Soomaaliland oo meel adag taagan iyo dowladda Itoobiya oo iyaduna go'aankeeda caddaysay ayaa maamulaya tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee geeska. Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ku dadaalayaan shaqoolo iyo tallaabooyin ay og yihiin inaanay natiijo fiican gaarin. Saddexdan hogaamiye ayaana haatan waxa u furan albaabka kala adkaanta. Wixii wararahi kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.